kulanti wacan oo wanaagsan daawad yar halkani waa warbaahinta raween lamaha amaanka Puntland ayaa xaqiijinay gacanta ku soo dhigeen koox dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen baxsi ka dhana loo geysay dhalinyaro ku sugan magaalada Garoowe ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida falkan baxsiga ayaa ka dhacay magaalada Garoowe dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waxa ayna la xiriiriyay dhacdo dhawaan ka dhacday magaalada Nairobi kadib markii koox dhalinyaro oo reer Nairobi ay wiil dhalinyaro ah ka soo jeeda Garoowe ay ku jirdileen sidoo kale ay ka duubeen muuqaal taasoona keentay in fal noocaas oo kale ay ka dhacaan magaalada Garoowe sidoo kale wiilkaas ayaa waxa la sheegay ama la arkay muuqaal laga duubay oo la soo dhigay baraha bulshada kuwaas oo dad badan oo Soomaaliye ay aad ugu coroodeen wiilkan ayaa sidoo kale waxa la arkay muuqaalada la soo dhigay baraha bulshada ayagoo dad badan markaasi dadka ka duuba muuqaalka ay u adeegsanayaan ereyo ka dhana mararka qaarna la arkay asigoo loo geysanayo jirdil lamaha amaanka ee dowlad goboleedka ayaana maanta waxa ay soo qabteen dhalinyaro la sheegay inay bal markaasi u aargudayeen amaba ay fal arsi u sameeyeen wiilkaas dhalinyarada ah ee magaalada Nairobi bal markaas lagu beegsaday dad badan oo ku nool magaalada Garoowe ayaa arintan aad ugu soo horjeestay iyagoona sheegay in arrinkaasi yahay arin aan munaasib ahayn sidoo kale tan aanu ku wacneyn dad Soomaaliyeed sidoo kale ku wada sugan gudaha dalka Soomaaliya inay isku adeegsadaan lamaha amniga Garoowe ayaa xaqiijiyay in dhowr dhalinyaro ah loo xiray inay ka dambeeyeen falkan waxa maanta lagu wadaa in la horkeeno maxkamadda gobolka Nugaal balse waa ay baaqatay iyadoo arintaasi si weyn loo hadal hayo ayaa nabadoonada iyo hay'adaha amniga Puntland waxa ay maanta shir degdeg ah ka yeesheen magaalada Garoowe waxa ayna ku dhawaaqeen in talaabooyin degdeg ah la qaadi doono cid kasto dhibaato geysato arrimahan ayaa inta badan waxa laga daawanayaa baraha bulshada iyadoo u muuqato mid ah kicin bal markaasi lagu kicinayo bulshooyinka iyo qabaailada wada deegaanka dalka Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa hore waxa ay waday dadaal ay ku xakameynayso dadka baraha bulshada adeegsado oo sidoo kale tan ka shaqeynaya kicinta qabaailada iyo sidoo kale iska horkeenka bulshada arintan ayay dadku waxay u arkaan mid iska horkeynaysa dadka qarkood ayagoo waliba ay ku tilmaameen in arintan ay lid ku tahay amniga iyo sidoo kale badqabka umada Soomaaliyeed wixii warbixin ka soo kordhay qaybahayna dambe warka ay ku daawan doontaan waan ku mahadsantiin daawashada muuqaalka Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo